يوم العبيد ويا هدر طاقة بعد عرقي ربي هنا وصل شعب كصومالية تسدجية كلها عضيزة برلمان كصومالية دو اسدجية ده إذن كو مضعبين إذن يهي أنا ما أقوي سيني أنا إلا أي هدر طاقة الدنيا برلمان كسدو شيغي مضعبينين ومحمد عبد الله فرماج إلا أي هدر طاقة taageerayaasha nabad iyo nolol ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo si weyn u weeraraya madaxweynaha isla markaana soo qaadanaya markii uu ololaha doorashada ku jiray ee golaha midowga musharaxiinta uu ka tirsanaa hadalladii laga diiwaan geliyay iyo xilligan oo afayeenka dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada uu yiri hadal si weyn uga yaabiyay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada محي تاي وحا ايقون سدين تاگير ياشا نواد اي نولول موقال كان ايان كدو لستاگي دونا هاد دي اي تاي مركي اوغو ريسي واد صوب بوقتي چانال كينا حي ديگا تيوب نوغو صوب بير ايان كل اي سبسكرايب دي چانال كينا غمبليل كفرو لايك شير اي قيبتا كومنتيگا ان فكر كاگا دي نوغو ريبتا هنگا اللابين وران دي اد نالي جوكتو واد كو ماد سنتا لي جوكتان كاگا لايك دي موقال كا گروبية دا واتساب كيا فيسبوكا اناد كوسي شير جريسو ايان كار جينيا Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo 15kii May lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu madaxweyne u noqday umada Soomaaliyeed oo dhan laakiin kala aragti duwan xagga siyaasadda marka la eego waa iska caadi dunida wadan kasta oo aad tagtaa in qofba qofka kale uu ka aragti duwan yahay xagga siyaasadda isla markaana la isku hayo qodobo ku saabsan xagga siyaasadda iyadoo hoggaamiyaha markaas talada jooga dadka taageeraya ay soo bandhigayaan waxqabadkiisa iyo wanaagiisa halka kii ka horeeyay ay soo bandhigayaan xumaantiisa halka kii tagay ay taageerayaashiisa soo bandhigayaan waxqabadkiisa kan joogana xumaantiisa ay faafinayaan marka loo eego Soomaalidu waa ay ka duwan yihiin guud ahaanba bulshada kale ee caalamka marka mucaaradnimada la eegana waxaa lagu saleeyaa mararka qaar arrimo ku saabsan qabiilka iyo qofka halka uu ka soo jeedo marka aynu ka soo gudubno xaaladaasi xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo shacab baxday maalmo koor waxay ahayd mid dadku ay sida siyaabo kala duwan u hadalhayaan ogow madaxweynaha xaaladiisa caafimaad darre waxay soo shacab baxday isagoo ku sugan Imaaraadka Carabta haddana waxaad ogaataa in safarkii ugu horeeyay ee dalka uga baxay tan iyo markii la doortay in arrintan ay ku soo hagaagtay sidoo kale waxaa isla arrintan ay ku soo hagaagtay xilli lagu xamanayay madaxweynaha iyo xubno ka mid ah wafdigiisa in diyaarad gaar ah ay ka qaaday Imaaraadka isla markaana Israa'iil ay tageen inkastoo madaxtooyada ay wararkaas beenisay wararka oo idil dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala ayaa isla dhexmarayay laakiin sheekooyinka la yaab kale ee ka dhashay xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah in taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qofba dhinac uu ula aadayo marka la fiiriyo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha kuwa ayaaba waxay leeyihiin waa uu dhintay madaxweynaha waa la qarinayaa kuwa waxay leeyihiin Israa'iil ayaa sun ku muday madaxweynaha isla markaana suntaas ayaa jirkiisa ku jirtay isaga oo kaliyana ma aha ee xubno kale oo wafdigiisa ka mid ahaa ayaa suntaas iyaguna lagu soo duray waa taageerayaasha nabad iyo nolole sidoo kale kuwa ayaa ku doodaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan xanuunsanayn laakiin wararkii laga baahiyay ee Israa'iil ayuu tagay ayuu ku dilayaa ay leeyihiin xanuunka laakiin afayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlay warbaahinta ayaa hadal ka yaabiyay guud ahaanba taageerayaasha nabad iyo nolol u sheegay kaasi oo ah madaxweynaha waa uu xanuunsan yahay shacabka isdajiyaan nabad iyo nolol waxay ku doodayaan anagu miyuu madaxweyne noo yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay cidiisa ay leeyihiin markii uu ahaa nin ka tirsan golaha midowga musharaxiinta isaga ayaa afkiisa waxa uu naga lahaa reer Hebel soo kaca oo farmaajo villada aan ka soo bixino waa sida hadalka ay u dhigayaan taageerayaasha nabad iyo nolol waxaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayba anagu madaxweyne uma aqoonsanin taasi marka loo eego waxay noqonaysaa in ay jabiyeen sharcigii dalka u yaalay oo ahaa in 4 sanaba mar doorasho ay dhacdo oo doorashada lagu kala adkaado taageerayaasha nabad iyo nolol ayaa waxay iska soo duubayaan muuqaalo kala duwan oo aad ku arkayso Facebook-ga iyo TikTok-ga isla markaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu nool yahayna uma duceyneyno
qofka muslimka ah waxa waajib ay ka saaran tahay si kasto aad u kala aragti duwan tihiin inaad u duceyso maxaa yeelay qof soomaali ah oo muslim ah oo haddana hoggaamiye ku ah sida uu doonaba xilka ku yimaado waxa waajib ka saaran yahay inaad u duceyso oo adiga ayaa ajir ka helaya laakiin taageerayaasha qaar oo aad u caraysan ayaaba arrintaas maankoodu ay ka baxday taageerayaasha nabad iyo nolol waxaa ku jira sidoo kale dad kale oo iyagu aaminsan in xasan sheekh maxamuud haddii uu nool yahay ay ahayd muuqaal inuu iska soo duubo maxaa yeelay waxay yidhaahdeen qoraal oo keliya ayaan aragnaa haddii uu nool yahay muxuu u soo hadli waayey muxuu uga qaybgeli waayey munaasabadaha xanuunka coronavirus ayaa la sheegay in qofka haya uu qasab ku yahay in guri uu isku soo xiro islamarkaana inta xanuunkaas jirkiisa laga baarayo ama uu ka baaba'ayo uusan bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhexgeli karin Cornel Gedow oo ka soo jeeda beesha Jarweyne waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u taageersanaa madaxweyne Farmaajo Xabiibul Malaayiin inta xafiiska uu joogay waxaana Cornel Gedow muuqaal uu iska soo duubay uu si toos ah ugu karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka siyaasadiisa aaminsan isagoo ku doodaya Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu lahaa hawiyo uu soo baxa miyuu ahaa nin Soomaali oo dhan isku soo bixinayay maanta haddii uu xanuunsan yahay hawiye ayuu ka xanuunsan yahay haddii uu dhintana waxa uu ka dhintay hawiye ayuu yiri Cornel Gedow oo aad u caraysnaa islamarkaana afkiisa laga dhadhansan karay inuusan marnaba u arkin inuu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa kan muuqaalkii uu iska soo duubay oo qabsaday baraha bulshada shacabku has dejiyo qolaa shacabku has dejiyo madaxweynaha waa xanuunsan yahay shacabku has dejiyo shacabka keewey shacabku Xasan Sheekh Maxamuud isku dejinaya keewey يونا مدحوين ويا هي شعب قد لهم يسرنا واكي شعب كصومالي هذا حسن شيخ صونين كتير جري مدلو ذي كالا مدلو ذي فيلا فرماجين كسو سارينا كالا فيلا ذي أوبارتي لين كتير جري سوما يونا مدحوين ويا هي هدر تقاتنا نعرفي ربي هنا وصل شعب كصومالي هذا تسبجيه كلها بعد ما يسا برلمان كصومالي هذا تسبجيه ده إذن كو مدحوين إذن يهي أنا كما أقول سيني anaga illaa ay hadbeertaan gudoomiyaha baarlamaanka sida uu sheegay madaxweynaha waa maxamed abdullahi farmaajo illaa ay hadbeertaan xasan sheekh haduu dhinto haduu nool yahay haduu kansar madaxa ku galo shaqo anaga aan ku leenahay malaha waan uga ducaynaynaa inuu dhinto maxuu noohay qabiil iyo bakht iyo qarab marka la eego soomaaliya afartii sanaba qolo ayaa wadaniyiina qolana waa mucaarad oo waa waxa iska caadiya afartii sano aynu ka soo gudubnay ama shantii sano aynu ka soo gudubnay nabad iyo nolol waxay ahaayeen doorka hoggaaminta dalka waxay ahaayeen kuwa wadaniyadda aad ay ugu weyn tahay wadaninimadana ku faafinayay meelo badan oo ka mid ah dalka iyo dibaddaba si wadaninimada loo faafiyo madaxweyne Farmaajo intii xafiiska uu joogay waxa uu sameeyey koox loogu magacdaray xoogaga wadaniyiinta kooxdan waxay ahayd koox markaasi ka shaqeynaysa inay daadajiyaan nidaamka wadaninimada oo degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada oo dhan ay ku wareegaan isla markaana ay dadka u sheegaan wanaagga dowladnimada iyo in la adeeco madaxda in wax wanaagsan ay tahay ogow dadkan taageersan Farmaajo intooda badan ku qabiil maaha oo umadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayay ka soo kala jeedaan waa dad Soomaaliyeed oo fikirkooda halkaa ugu dhaadhacay cidna aysan ku qasbin cidna aysan oran ilaaba ilaa waxaa taageertaa Farmaajo muuqaalkan intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa adigu tallaabada ay qaadayaan taageerayaasha nabad iyo nolol ee ay ku leeyihiin xasan ha dhinto ama ha noolaado madaxweyne nooma aha sidee ayaad u aragtaa qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena nagu soo biir subscribe dhe gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin mahadsanidiin